حسردها كالو سن قبل كتريغة إيتوبيا أيا له وچيه كالدوان دادن كعلاد أيانا معنى يال كالتشادة وقفة ديدة بلشوين كدالكاز إيو كوة درس كاللا حسوسها آن لچعليسن إي تغريو كتريغة قبل كبارغ أفريكا أيا كدغي سن داتك كنول قبل كأوردن دمانتو دا إكمي دي سيهين نعا إيان عايب كاللوغة وكوحدن تي بي ألف إي تلادة إيتوبيا قعانتا كوهيسي todobi iyo labaatankii sano ee la soo dhaafay tan iyo markii ay awood ku maqoonsheen kaliga taliyihii dargiga Mengistu Haile Mariam sanadkii 1991 jabhada TPLF waxa dhisay oo gacan weyn ka geystay hubaynteeda iyo tababarideedaba iyo inay awood ku qabsato Addis Ababa taliskii militaryga ee kacaanka Soomaaliya oo xilligaas ay ishayeen Mengistu Haile Mariam laakiin markii ay labadii kacaanba meesha ka bixeen TPLF naqabsatay awoodda Addis Ababa waxay bedelatay wajiga caawinta ahaa oo ay u beddeshay gumeysi cusub oo dadka Soomaaliyeed ku wajahan inkastoo kooxda kaliyad aysan qabsan Ethiopia oo taageero kooxaha Tigreegu oo qayb ka ah xilligaas Ethiopia ay qayb ka ahaayeen haddana Ethiopia iyada ayaa u hartay markii kooxda Tigreeyaanka ay ka soo wada jeedaan TPLF gobolka Tigreega ee Eritrea ay dal gaar ah noqdeen TPLF oo bilowgii ku soo gashay siyaasadda Itoobiya iyo tan gobolka dabacsanaan iyo suldhigid ayaa markii xukunka ay isku fidiyeen la soo baxay dhaqan kaliga taliska ugu xumaa ee soo mara gobolka waxayna ka sii dareen taliskii madaxa Mengistihii dhiigga badan daadiyay maskaxdii iyo mufakarkii kooxdaas Ato Mille Zanawi oo dhalinyaro ahaa ayaa ahaa layliyaha cusub ee Itoobiyada ay hoggaamiyaan qoomiyadda Tigreega oo ka soo caan qoomiyadaha kale ee dhulka haylaanka የሀገራችንን መላ ህዝቦች መቃብር ላይ መጪው ብሩህ ፋና የሚበራበት ወሃይ ሙደደረ ሃይድ ምድ አን ድሬሚን ወልወል ከየ ዲባታ ዳይ ዑላዱሁ ለይሂን ቆሚየደ ትክሪያጎ ላኪን ሀዳ ወሃይ ሸዓብከዱ ደደሚናያን ፎል ሁመደ ባሩድ ቀሐረፋት ኪሰ የን ሉጉ ሶ ዱላ ኖዓይ ተሃይ የደደንካ አይ ቢሂነይሶ ሶማሊ ገልበድ አያ አሃይድ ቆሚየደ ሁኩንኪ ደርጊጊ ሚንግስቴ xasu qadaran u geysay balse waqtigii maamulka Tigreega ayaa ahaa mid ay xanuun badan muteen Soomaali galbeed iyo Soomaalida geeska oo ay ku jirto Soomaalida Jamhuuriyadda Xorta bilowgiiba Tigreegu markay awooda qabsadeen waxay culad aan soo daahin ku qaadeen deegaanka Soomaali galbeed si lamida sida Abiy Ahmed hadda iyagu ugu qaaday duulaanka hubaysan waxay geysteen gabood fallada ugu adag ee ila hadda ka diwaan gashan hay'adaha qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha kuwaas oo laga fuliyay gobolka Soomaaliyeed tacadiga ugu xumaa waxay ka geysteen gobolka Soomaali galbeed sanadyadii ay sida adag u dagaalamayeen jamhada xoreynta ogaadeen jooxa ama ONLF tacadiyadii TPLF ka geysteen gobolkan ku hoos nool ayaa kuwa ugu xanuunka badan waxaanu suntaageena ku eegaynaa hiladii 1993 ayay markii ugu horeysay Tigreega oo gashan shaatiga xukunka Addis Ababa adeegsanayna awooddii hubeed iyo tii ugu badnayd ee ciidanba weerar aan kala sooc lahayn ku soo qaadeen deegaanka Soomaali galbeed waxay dad boqolaal ku dileen dadka wabiyada ku dhow waxay dhaawac iyo barakicin aan kala sooc lahayn saameeyeen qof kasta oo haybta Soomaaliya ee ku noolaa aagga wabiga Shabeelle ayay abaabuleen waxay kaloo magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaali galbeed ka geysteen wax kasta oo gabad falah oo la diwaan galiyay TPLF waxay deegaanka Soomaali galbeed ka howlgelisay koox mafia oo beegsada nafta iyo hantida haldoorka Soomaaliyeed kuma aysan koobin gobolka ogaadeen balse waxay gaarsiyeen meel kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya caawintii iyo garabstaagii ay siisay xukuumadii Siyaad Barre waxay ku beddeleen Tigreegu cadaawad weyn oo la yaab leh ilaa hadda waxay culad ka dhaxabaabushay beelaha Soomaaliyeed ee wada dega deegaanka Soomaali galbeed kuwaas oo ay marba koox soo hubeynaysay si ay u fushato danaheeda ku wajahan gobolka oo muddo dheer ay doonaysay inay dhacdo khayraadkiisa Tigreegu intii ay maamulayeen Ethiopia Soomaalida waxay u sameysabtay xabsiyo aan hore taariikhda u warin jeel ogaadeen waa xabsiga ugu layaabka badnaa ee qarnigan ficillada laga sameeyay ee lagu sameeyay dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista xataa lagama soo warin kii kuntanaama bay ee kuuba ku yaalay ee Mareykanku u xukumayay waxa dadka dadku xawayaan sax taa looma galo dadkii ka joonay caawa oo 15 ruux nafta ka bix bari ari horti 15 saad damto labadayda gamcood ba waa la jabiyay gacanta saddex meelood ba iga jabtay
waxyaalaha murugada ugu weyn ee markasta aanan iloobin waxay ahayd geerida gabadheedii. Allah u naxariistay Faadumo. iyo xabsiga qoolati oo ahaa kuwa xasuusaha xun ee Soomaalida dhexdeeda ku leh laguna dilay nooc kasta oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ahaa oo lagu xiray. Boobka iyo dhaca hantida Soomaaliyeed ayaa gaaray in Gidaash iyo Finaas oo ah magacyo maleeshiyaada laga adeejiyay Soomaalida. Waxaana la xasuustaa ficilladii bahalnimo ee laga sameeyay Wardheer, Tog Wajaale, Gaashaamo, Dhagaxbuur, Goda iyo Shiilaabo oo ilaa maanta hantidaas Soomaaliyeed iyo xasuuqbad loogu geystay deegaanadaas dad Soomaaliyeed. TPLF waxay baabiisay qabkii Soomaalida waxayna ka dhigtay addoommo ku hoos nool mugdiga gumaysiga ilaa gobolkooda uu dhacay lana soo gaaray Abriil 2018-kii oo loon filaan ay ku noqotay Soomaalida oo dhan. Dhulkii ugu badnaa ee Soomaali Galbeed ayaa waqtigii TPLF loo gacangeliyay qowmiyadaha kale Ethiopia, gaar ahaana Oromiya iyo Xanfarta oo la siiyey gobollo Soomaaliyeed oo waqtigan uu ku daadanayo dhiig Soomaaliyeed. Markaan u soo daadagno gudaha Soomaaliya, TPLF waxay ka samaysay xumaan kasta oo macquul ahayd in bini'aadam uu ku kaco. Dagaalkii Luuq iyo Gado ay ku soo qaadanayo oo ku gabanaya difaaca dalka Ethiopia waxay halkaa ku dileen Soomaali aan tiro iyo tiraab midna loo eegi karin maanta. Duulaankii Baydhabo ee 1998-dii ayaa la xasuustaa oo ay ku weeraneen dadka iyo deegaanka jamhada dagaalamayay, kuwaasoo kolkii hore iyagu ay abaabuleen. Duulaankaas waxaa ku nafwaayay Soomaali badan, bilqadii ay ka geysteen suuqyadana ilaa Waagan ilaa maanta raadku waa mid ka muuqda gobollada Bay iyo Bakool. Duulaankii iyo qabsashadii Xamar, taariikhda waa markii koowaad ee Muqdisho caasimadda Soomaaliya gacan aan Soomaali ahayn ay gasho. Xilligaas Mille Sanaa'u iyo kooxdiisu waxay sheegeen inay difaacayeen danaha qarankooda, laakiin ujeedka dagaalkooda ayaa ka duwanaa sida dhabta ah. Dagaalkaas khasaaraha ka dhashay oo la isku khilaafo, laakiin wuxuu ku diiwaangashan yahay inuu ahaa kii dadka Soomaaliyeed ugu dhimashada badnaa taariikhdan dhow. Inkastoo Itoobiyaankii soo galay Soomaaliya si hulhuleel ah oo luga kaga baxeen Muqdisho ilaa ay ka tallaabeen xadka kuna ladi waayeen Soomaaliya. Ka sokow daqarada muuqda ee dhimashada iyo dhaawacaba leh, TPLF waxay Soomaaliya u geysatay dibudaabiyooyin dakarooyin ka dambe jiirkoodu dhaxli doono. Madaxdii Soomaaliyeed ee ku meel gaarka ahaydna guddigood Addisababa ayaa lugta qabatay. Waxay ka dhigtay dabadhilif dhadhama raac dirana aan door lahayn. Hoggaankii TPLF waxa uu Soomaalida u qaybshay maamulo ku dhisan qabiilo si aysan Soomaalida qaranjabku ku dhacay u wada hadlin. Waxay u samaysay qolo walba calan gooniya. Tigreega Ethiopia maamulayay caasimadaha dowlad goboleedyada ee maamulada waxa uu siiyey madax banaani ka bilaabata magaalo madaxda maamul goboleedka kuna dhammaata Addisababa. Dowlad goboleed kasta waxay ka furteen qunsuliyad ilaalisa danaha TPLF heer ay gaadhay Ethiopia qunsuliyadeedu in ay amarada toos iyada looga qaato. Lix korneyl oo gabriha awoodda badnaa hoggaamiyo ayaa hoggaaminayay dowladda TPLF ka dhex dhisatay Soomaalida ay qaybisay. Halaaga kale ee TPLF Soomaaliya dhaxal siisay waxaa ka mid ahaa fulinta dilalka qorshaysan asaasidda shabakada basaas oo ka dhex jira Soomaalida. TPLF waxay ku qasabtay madaxweyne kasta oo dowlad soo mara Soomaaliya in Addisababa qibladu tahay, halkaa looga soo dhiibo waxqabadkiisa shaqo ee muddexleedkiisa. Towska tabaalaha TPLF marsiisay Soomaalida mid la mid ah ma soo maraya dunidan casriga ee addoonsiga ka gudubtay, balse tallaabo tii ay sameeyeen tilmaanteeda leh ayaa Tigre iyo TPLF maanta u taala, waana duulaan ay iska garabsanayaan dhammaan bulshooyinka gobolka oo dhan, kuwaas oo ay bideen dulinimo iyo bahdilkii u sarreeyey. Bacsiga lagu haya TPLF haddii uu guuleysto waa barxad farxadeed oo geeska u taalla si loo maxkamadeeyo kuwaas duunka Soomaaliyeed xabaal weel uga yeelay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xildhibaano, siyaasiin iyo dadka siyaasadda rooga waxay ku sifeynayaan in duulaanka Abiy Axmed hadda uu ku haya deegaanka Tigreega uuna doonayo in lagu soo afjaro uu ka dhigan yahay in TPLF ay muudsanayaan dhadhanka laga dhanimiyo nooca ay colaaddu leedahay, oona u sii dheer tahay inaysan haysan hiil iyo garab siyaasadeed oo ay taageero kaga heli karaan waqtigan duulaankaas.